حفلات ودوين ولو سمي قدوميها قولها وكيلة سومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عير يوفدو هقامين يو ايا وحا لغو قبطي مقالة الرياضة بقرطوية سعودية حفلات ايا وحا كاها اللي بلو قيبا قار كمي دا چالي دا دقان مقالة الرياضة وكسودوي قدوميها يوفدقيسا وحينا شاقن انداد كهلكن جوغا يودين هرير سومالي لان waxa xubnihi halkaasii ka hadlay kamid ahaa Cabdiraxmaan Xoog oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada iyo waliba xisbiga wadani wuxuuna sheegay inay haboon tahay in la aamino nidaamka xisbiga lagana baxo beelaysiga wuxuuna intaasii ku daray inay wax ku doonayaan doorasho qoloyinkii laha madaxweynuhu wuxuu doonayaa kororsi madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waa beentiin waan caafimaad qabaa waa anigaa dabaalanaya waan tartamayaa marka madaxweynaha been ka sheegina madaxweynuhu doorasho diyaar u yahay anaguna doorashaanu ka qaadina qolooyinka wajiga kumacaashka ah ee kulba xafladaha qabtay ilaa suldaan eebel baane laba sano ah loogu daro waa ninkii meesha maqaaxida haysta wuxuu yidhi waa aniga dabaalanaya ila tartama marka anaguna waanu la tartamaynaaye qolooyinkan doorashada sheegaya guddoomiyaha igana wuxuu yidhi ha laga saaro dictionary-ga waa kii hore u yidhi dictionary-gii madaxweynihii baaba ka saaray marka ninkii islaha kursigiisa ayuu kugu wareejinayaa yow xanuuftaa dib u laq ninkii islaha wuxuu doonayaa kursi yow xanuuftaada dib u laq madaxweynuhu wuu nala tartamayaa dadkaanu ku wada tartamaynaa barnaamijyadaanu ku wada tartamaynaa waxyaalihii uu kharibay baanu sheegaynaa intii uu meesha qabteen taasaanu kaga qaadaynaa dadkana anagu talooyinkooda waan qaadanaynaa website baanu leenahay dadka waxaanu doonaynaa xisbiga wadani ummadda waa xisbiga isbeddel baan keenayaa buu yidhi kulmiye isbeddelkii wax badan kama hayno oran maayo waa lagu hungoobay laakiin hadallada culculus baa idinka ilaaliyaa maadaama dibadda joogtaan gudahaanu ka dhinaa waxaan leeyahay isbeddelkii intii halkii la rabay muu gaadhi annagaa gaadhsiinaynaa waxaayana hadalla halkaasi ka jeediyey axmed xuseen guddoomiyaha maaliyadda xisbiga wadan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi axmed maxamuud saad idinkuna axada dowladda marka aad maqashaan daha ka xishoonina ka hadla jaraa'idka ku qora websaytka ku qora iyada telefoonna usoo diroo la hadla ilan xaq baad u leedina waaidinka weeye intiina halkaa fadhdaa mid kasta waxaan rabaa inuu bil kasta biil diro midtiin halkaa fadhdaa bil kasta inuu xaggaa biil u diro laakiinse biilkaa diri jirtay maanta qofna waxa taraya ma leh boqolka iyo labada boqol ee daalar iyo saddexda boqol wallaahi baan ku dhaartay inaanay waxba tarayn marka in dadkii hoos loo eego oo maatadii hoos loo eego oo maxaan kuu sheegaayay dhibaatada dadkan haysata ee dadka dibadda jooga iyo gudaha jooga ay ka wada socdaan oo ay ka hadlaan oo marka dadku idiin yimaado or waa maxaad ka qabanaysaan dhaha toogta ninkii idiin yimaado war maxaa arrintaasaa jirta warka waad haysaan idinkaa naga warbadan oo t v-ga daawata inaadna tidhaahdaan aad weydiisaan ninkii halkaa idinku yimaado arrintaa maxaad ka qabata waxaasaa jirta t v-ganaad arkaysaa it's a real propaganda ya waxaanu daawanaa kalsan iyo royal iyo kuwaasaan doona markaan doonna wax run magaaladeed inaan ka ogaano ka qarankama daawano ma daawano iyagaa noo sheega waxaanaan ogeyn xukuumad walba marka sannadu hadho ayay dhagaxaan badan daadisaa runtii waa wax dhaqan oo iska soo noqnoqday dadkuna taa way wada garanayaan waayo waxaad ku xisaabtamaysaa hadda waddada u dhaxaysa dila iyo boorama waa 8 kilomitr saddex sano iyo barbay nagaga dhammaaday 8 kilomitr hadda iminka waxaa dhagaxa la dhigay 370 burco ilaa erigaabo 250 sayla ilaa booramaa dee sanad intaa ku inay dowladdu ku dhammin karin waadnu iska wada garanaynaa laakiin waxaynu leenahay waa baldhagaxanta badan yaan lagu tirintirin ha la yareeyun baanu leenahay macaradaana noqon waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga wadani oo ka mahad celiyey munaasabadda soo dhoweyntay loo sameeyey dhammaan jaaliyadda reer somalilan reer riyaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood munaasabadan qaaliga ah ay noo sameeyeen runtii somalilan
waa qaran hadda gaamurayn kastoo la aqoonsan. Marka laga tago hanaanka dimuqraadiga aynu qaadanay iyo doodaha mararka qaarkood ka aragtaan tiifiyada, waa qaran midaysan oo isku duuban. Idinkiina waxaa idinka rajaynaynaa uun jaaliyad isku duuban oo midaysan oo reer Soomaaliland inay tihiin. Waa la soconaa dhibka qurbajooga Soomaaliland haysta, gaar ahaan jaaliyadaha ku hadhay dalalka carabta oo inta aan dhalashooyinka haysan duruufo badan ay ka haystaan wadamada ay degan yihiin, oo caruurtoodu markii waaweynaadaan ka qabsada, oo baasaaboorada ay sitaan ka qabsada, oo shuruucda ay wadamada ka qabsada, oo waxbarashada caruurta halkan ku nool ka qabsada. Guud ahaan waxaanu jecel lahay in dee qarankan waxaanu ka qaban karayno aynu ka qabanno reer Soomaaliland ahaan ama xukuumadda Soomaaliland, annagoo wadan ahaanna waxaanu leenahay barnaamij dheer aanu doonayno arrimaha inaan wax kaga qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Siilaanyo wuxuu ku ololeynayay berigii uu ahaa xisbiga mucaaradka inuu dhalinyarada siin doono shaqo abuur, islamarkaana waxbarashadooda heer sare gaarsiin doono. Hayaashe markii uu xilka qabtay waxaan noqonay dad ka soo yaaca dalkii si uu cadow joogo oo kale, oo annaga halkan soo galnay. Guddoomiye, rajaynteena ayaad naga siin kartaa inaad dhalinyarada bartan joogta ama qurbaha joogta ee sidan oo kale ugu rafaadaysa sidii aad dalka dib ugu soo celin lahayd ama aad shaqo abuur ugu samayn lahayd. Kalsooni intee le'eg bayd ku qabtaan maanta inay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ah oo ummaddu ku kala bixi karto raali gelin kartana? Xisbiga Wadani siduu u arkayaa wixii ka hirgalay wada hadallada ilaa iminka, mise ku qanacsan yahay in siyaasadda dowladdan iminka gacanta ku haysa iyo wada hadalkan magaranaysa inoo socda reer Soomaaliya inuu yahay option aan meel laga maraa jirin?